السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داود ياشينا الشرفتا يقيمها له من والباد عالم كادنا قداونا يسان كسو دوادا وراركي وقو دنبي ودن كان بريتن وهبين كان عاوة اي تاريخ دو تهي لباتن يتدوبادا بشكو باد السنة كان لبادكم ايو لبا يلباتن كان وما لنما قميصة هبين نمو اي جمعة اي سو قلي سو داو ديال وراركا ودن كان بريتن هبين كان عاوها انكسو خادن دونا بنافيتكا اما عيرتا ايو الشرعية دا وحا اسبدلي سدو كان كوفيد 19 كا احالة دا ودن كان بريتن وان دونا ينو ان قيب كمي دا وراركا ان مركاس انكسو خادنو dawadiyal dawladda waddankan ingiriiska sida aad la socotaan isbeddelo waaweyn oo dhanka benefitka ayay doonayaan in ay sameeyaan maadaama la garay bishii labaad ee dhowaan ay noo bilan doonto ee February ee maalmo kaliya ay noogu harsan yihiin isla markaasna waddankan Britain inta badan wax laga beddelo lacagaha ay dawladda dhiibta ee loo yaqaano benefitka ayaa habeenkan caawa waxaan doonaynaa in aan falanqeyno universal creditka iyo isbeddelka ay dowladda ay markaas doonayso iyo jal tax creditka dawadiyal waddankan Britain ayaa xaaladda covidka waxaad moodaa in sidii uun ay weli ay tahay isla markaasna wax isbeddel ah uusan waddankan Britain uusan ka dhicin wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska database-kooda ayaa 24 saacadood ugu dambeeyay waxa ay soo gudbiyeen tiradii 24 saacadood ugu dambeeyay xanuunka covidka oo markaasi uu ku dhacay 98,807 qofood ayuu covid-19ka ku dhacay waddankan Britain dadkii u geeriyooday 24 saacadood ugu dambeeyay ayaa tiradoodu waxa ay tahay 338 qofood waa 308 people ayaa markaasi xanuunka covidka u geeriyooday 24 saacadood ee ugu dambeeyay siday doontaba ahaatee xaaladda covid-19ka ee waddankan Britain oo sii kordhaysa mararka qaarkoodna laga yaabo inay tirada ay soo yaraato dadku dhimanayaan aad moodo in si tamaankii aynu soo dhaafnay ilaa haatan tiradooda 300 ilaa 350 ay u dhexayso ayaad waxaad moodaa inaan xaaladdaasi la qabsano covidkan uu noo noqday xanuun ka mid ah xanuunada caadiga sida durayga oo kale oo qofka marku uu ku dhaco uusan baanig uusan ku dhicin ama uusan walwalaynin isla markaasina aad moodo habkii lagula dhaqmi lahay covidka in bulshadu ay haatan ay la qabsadeen qofkii xanuunkiisa uu serious u noqdo xaaladdiisa ay liidato isla markaasna u badan dadka aanan tallaalka qaadan isbitaalaysadkana markaas laga dhigayo ama isbitaalada la geynayo ayaa waxay yihiin dadka neefta ay ku dhegto isla markaasna ay isbitaalo ay u baahdaan laakiin sida kale haddaad eegto waddankan Britain bulshada inta badan ilaa iyo 78% waa ay istilaaleen oo tallaalku waxaa qaatay 700 qofood ilaa iyo 75 qofood waa dareem kartaa tiradu inay aad iyo aad u badan tahay dadka tallaalka qaata ayaa waxa u badan ilaa iyo da'da 12 jirka iyo wixii ka weyn dadka qaarkood waxa ay qaataan ilaa iyo tallaalkii saddexaad oo boostiga ahaa sidoo kale waxaad moodaa arrimaha dhanka travelka inuu culaysyo cusub haatan ay jiraan isla markaasna waddamada qaarkood ay ku dhawaaqeen in ay dadku ay weydiiyaan in tallaalkii labada ay qaadato qaateen waddanka Jabuuti ayaa ka mid ah waddamadii dad Soomaaliyeed maanta diyaaradaha ka degay waddankaasi dad England ka baxay la weydiiyey in ay labadii talaal ay qabaan waa dareemi kartaa in waddamada qaarkood oo siyaasadooda ay degan tahay sharcigan uu socdo ay dadku ay weydinayaan in ay labada talaal qabaan waa warkii ugu dambeeyey ee maanta Jabuuti aan ka helno ah in la weydiiyey in labadii talaal ee UK ay qabaan isla markaasna ay ku weydinayaan warqadda tallaalka aad ku qaadatay taas waa dareemi kartiin marka in waddan waliba uu sharci leeyahay sharcigoodana ay tahay in la ilaaliyo arrimaha covidka waxaan doonayaa halkaas in aan kaga gudbo ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryayna in uu covid-19kani xaaladdaani baan ee mar waliba jirta in uu ilaahay naga dulqaado
داود يال سيدا اي بلانتين و اي اهيد مر والي با دولادا ودن كاني بريتان وحا اي وحا اي كبدلان شروع دا اي خبكا لو دي والعقاها والفيركا لو يقانو اي لو تلقى لي بلشادا ودن كاني بريتان كو ودن اخالها و مركاسي و ليتو قفو لي باو دخاليهيس و مركاسي و سن كفلنين ان او نولشا و مركاسي و كوكبو اي دولادو وحا اي كوكبتا بنافتكا سيدا دون تبا هاته qofkii shaqeeya isla markaasina lacagta income-kiisu ay yartahay dawladdu waxay ka dhiibaan work tax credit oo ah in lacagaha lagu kabo housing benefit-ka si markaasi reerkaaga aad u badbaadsato sidoo kale caruurta waddankan aad ku da'da yar oo 18 jirka da'dooda ay ka yartahay ayaa dawladdu waxa ay siiyaan jail benefit kaasoo ay dawladda ay runta ay ka hadashay isla markaasina in yar ay kordhinayaan laga bilaabo bisha abril aruurta waddankan Britain sidaad la socotaan reer waliba labada cunug ay ugu horeeyay oo kaliya ayaa bil la siiyaa ama jail benefit la siiyaa cunuga ugu horeeyay waxa uu qaataa 21 iyo 15 bi waa wiilka ama gabadha uu kugu horeysa ama curudka hadii kale hadii curudka ay weynaadaan kuwa yar yar kan ugu sokeeya ayaa 21 iyo 15 bi si timan waliba la siiyaa cunuga labaadna waxa la siiyaa 14 oo kaliya dad macnaheedu waxa weeye waddankan ingiriiska labada caruur kuwa ugu horeeya oo kaliya ayaa benefitka markaasi qaata tan labaad waxa weeye inay dawladda ay ku kordhin doonto 21 iyo 15 bi halkan iska siin jiray 21 baan iyo 18 bi oo markaas aad malaynayso ilaa iyo 16 iyo 15 bi in jail benefitka lagu darayo cunuga labaad halka laga siin jiray 14 baan waxaa la siinayaa 14 baan iyo 4 iyo 5 bi oo macnaheedu yahay 4 iyo 5 bi ayaa waxaa loo kordhiyay cunuga labaad macnaheedu labada cunug marka midna 6 iyo 5 bi ayaa lagu daray midna 4 iyo 5 bi minus 1 baan iyo 10 bi ayaa kugu darsamay lacagta jail benefitka waa cunuga koobaad iyo cunuga labaad dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin marka qofka hadii hal baan loogu daro hal baan muxuu yahay halka baan hadii waddankan Britain ugu yaraan 20 milyan oo qofood ay min hal baan ugu daraan dad macnaheedu waxa weeye 20 milyan oo baan ayaa akoonka dawladda ka baxday sidaas loo fahmo laakiin si yalla yaraysanin marka aan idin leeyahay mararka qaarkood waqtiga sadaqada aad dhiibanaysaan war 5 baan iyo 10 baan ilaa baan isku darno war 300,000 ama 240,000 oo qofood oo reer UK ah haddaan hal baan isku darno waa 240,000 oo baan war dawladda Soomaaliya dhan aan socodsiin karnaa iyadoonan deeq loo baahanin qodobka ugu wanaagsan habeenkan caawa aad wada sugeysiin waxa weeye universal credit daawadayaal ilaa iyo habeenkii xalay ilaa iyo maanta ayaa dawladda waddankan Britain DWB, Department of Work Ambition, waxay aad ay kaga hadlayeen dadka qaata Universal Credit-ka iyo Job Seeker Allowance-ka. Runtii labadaasi benefit oo under imaanaya jobs and Universal Credit-ka ayaa dawladdu waxa ay sheegeen in dadka laga bilaabo maanta aan idin la hadlayno in qof waliba muddo 4-8 gudahooda uu shaqo uu ku helaa haddii markaasi muddadaasi 4-8 gudahooda ah uusan shaqo uusan ku helin in lacagta benefitka la siiyo ee universal creditka ah laga joojin doono ama ay aad u yareyn doonaan dawladda ayaa waxa ay sheegtay 1.2 waa 1,220,000 oo shaqo ay waddankan Britain ay ka banaan yihiin shaqooyinkaas ayaa waxa ay yihiin shaqooyinka job centerada waddankan Britain ay hayaan isla markaasina aad moodo in dadka job universal credit ka qaata sida ay saxaafadda ay sheegayaan in ay yihiin dad long time universal credit ka iska qaadanaya isla markaasina aanan shaqo aanan raadsanin
قف ولي با او يونيفرسال كريديت قاتا ودن كان بريتن لغا بلابو مانتا او اي تهي لباتن اي تدو بدا بيش كوباد اي سنت كاني لبادو كون اي لبا اي لباتن كا وا ان مدى افر ستمان قده هو دا او شقه او كو كان سدا سدو كو كان سنكرا واسواشا سواشا وحا اي تهي ان او قفكا او سي وناك سن او شقه يم او راد سدو جوب سنتر كا اي ميل الالا ميلاها شقه دا لغا هيليو اسلامر كا سنو او دربيدب او ورقليو إن أو شقه هلي إيا إن كلا سيدو كلا دو غدا دو حاي شاقين إن أي آدو آد أو بدين دونان فيس تو فيس و كوچكا قف وليبا أو يونيفرسال كريديت خاطة أو غرانيا وحاجرا غروب وليبا قف أي هادو أو كوچو أه مركا و كوچكا أي كردين دونان إن أي فيس تو فيس أي لكولمان داتكا يونيفرسال كريديت خاطة أي ودكان بريتن arrimahan oo dhan sidaad u jeedaan waddankan ingiriiska maadaama la leeyahay dadkii universal credit ayay u bateen isla markaasina 1.22 ama 1 milyan laba boqol iyo labaatan kun oo shaqo ayaa waddankani banaan sidaas darteeda ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan britain waxa uu sheegay in shaqooyinka qofka meel alaala meesha ay markaasi job centerka ay u diraan in uu qofkaasi uu shaqada uu aada haddii ku nooshahay east london isla markaasina shaqada laga helo west london waa inaad west london aad shaqadaas aad u tagtaa haddaadan u tagina benefitka ayaa laga jaraya sidoo kale dawladdu waxa ay sheegtay qofka hadduu doonayo in uu wax barto ama koorsooyin uu qaato qofka xuquuqdiisa weli ma dhuminayo laakiinse waxa ay diidan yihiin in qofka uu benefit iska qaato oo bishii oo dhan uu sugo halka mar ee universal creditka loo soo dirayo ilaa xilligii covidka uu bilaabmay ayaa shirkado badan oo waddankan ingiriiska albaabada la iskugu laabay isla markaasina ay dawladdu haatan sababta ugu weyn oo ay covidka ay u qafiifinayso ayaa waxa ay tahay in ay bulshada waddankan ay dib shaqooyinka ay ugu laabtaan culayska universal creditka oo runtii haatan bilaabmay oo ay dowladda ay ugu magac dareen work or lose meena shaqay ama benefit ayaad dhumineysaa waa mid muhiima oo qof waliba oo soomaaliyeed isla markaasina universal credit qaata in uu la socdo haddii uu markaasi uu yaro fududaysto lana gaaro xilligii lacagta la soo dirayay oo guriga lagaa rabo inaad dhiibto consul taxka lagaa dhiibo inaad dhiibto arrintaasoo dhan lagaa joojiyo waxaa laga yaabaa in uu wiishka uu kugu yeero sidaas darteeda intuusan wiishka uusan kugu yeerin waa in aad u diyaar garowdaa in universal credit ay dowladda laga bilaabo maanta oo 7-20-ka bishii koowaad ay tahay 2022-ka ay dadka ay raadsadaan shaqooyinka shaqada uu markaas uu isleeyahay waad ka shaqaysan kartaa inta badan dadka waxa ay tagaan job centerada localka ku yaala isla markaasina ay shaqooyinka ay raadsadaan sidoo kale shaqooyinka waxaa laga helaa onlineka qofka inuu isregister garay isla markaasina onlineka uu shaqo uu ka raadsado markaad intaasoo dhan aad raadsato maanta xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan britain haweeneyda haysataa ayaa waxa ay sheegtay inay aada u fududdahay in qofka britishka ah u UK nu ku nool ama dadka yurubiyaanka ee kasoo gooro yurub oo waddankan britain ku nool inay si fudud ay shaqooyinka onlineka ay uga heli karaan isla markaasina ay dowladda ay kordhinayaan face to face in wijidka wiji aad isor fadhiisataan qolooyinka loogu talagalay in ay ku shaqo geliyaan haddaad diidana de benefitki halkaasi ayaad ku waysay sidoo kale dowladda waxa ay maanta ay shaaca ka qaadeen iyagoo arrimaha benefitka aad xoog u saaray maadaama dib shaqooyinkii loogu laabtay in ugu yaraan 170,000 oo qofood investigation ay ku hayaan baaritaan ay ku hayaan dadkaas oo ah dad caruurta lacagta ku qaata 170,000 oo qofood oo ay dowladda ay awood ay u siisay qolooyinka finance record-ka controller ay haatan investigation ama baaritaan ay ku hayaan 170,000 oo famil oo ku nool waddankan Britain oo si qaldan u qaadanayay lacagta jal benefitka ma aha universal creditka waa jal benefitka dawladdu waxa ay sheegtay ilaa xilligii covidka uu jiray maadaama wax waliba onlineka lagu dalbanayay
أي كامتي إن أرمها ودن بي الدولد أي إشا إيا ديرد أي ساريا أي تهي إن العقب بدن ودن كالاقب منصدي إيقو هرو الشاقي إن أي باريتان أي كوهيان العقب تا لو يقان في لوغا أي بلشاد لسينا يي لابدي السنة ودن بي أي دادك شقيا أي مركز العقب أي قادن أي شركة بدن أي وحا إي سميين شقال أو رنتي آن أشقين أي شقيقليين في لوغان مركز لغو قادن جري سيدا سيدرتيدا وباريتان نظا أي دولة دا ودن كان بريتان أي كوهيان أرمها بنفيتكا ee waddankan Britain sidoo kale qaaradan Europe siiba waddankan Ingiriiska waxaa ku badan reeraha isla degan aanan isla deganeyn oo macnaheedu uu yahay laba qofood isqaba isla markaasina laga yaabo in ay laba benefit oo kala duwan ay ku nool yihiin ama dhici karta in uu ninkan u xaasla yahay guri kalena uu goob kale uu uga ijaaran yahay ama dadka qarkood in ay waddanka ay ka baxaan guryahoodana ay ijaaran yihiin arimaha soo idil waa arimaha ay runtii local consulada ay diiradda ay ku hayaan ayna si gaar ah u eegayaan dadka fraudka sameeyay oo runtii dawladda haatan ay hurdada ka soo kaceen isla markaasina ay shaqo geliyeen qoloyinka investigation ka sameeya ee dhanka benefitka dhinac waliba ahaada ama housing benefit, child benefit, universal credit oo fellow la qaadanayay sababta arrimahan aad idinkugu soo gudbiyey qof waliba waa inuu indhaha furaa isla markaasina aad iska jirgiraysaa lacagta aad qaadato ma lacag xaq baa mise xaq ma aha hadday lacag xaq ay tahay waa xaq baad u leedahay haddaad lacag xaq aadan u lahayn inaadan xaq u lahayn teeda kale dadka inta badan baaritaanka lagu hayo waxaa ka mid ah dadka incomekooda 50,000 ee banka lacagta waddankan Britain soo gala lacagtaasi oo iyagoo lacag intaasi eg leh ayaa dhici karta inay child benefit ama housing benefit ay weliba ay sii abalay gareeyaan arrimahan oo idil waa arrimaha benefitka oo khatarteeda ay markaas leedahay qolooyinka investigationka sameeyana aad iyo aad ayay u eegaan xaaladaha noocan oo kale ah oo ay bulshada waddankan Britain soomaalidu kaliya maahan dadka ajnabiga ama dadka kale waddankan u dhashaba ay sameeyaan arrimaha fraudka oo khatartoodu ay markaas ay leedahay inta badan arrimaha benefitka qofka marka lagu qabto in uu benefitka oo cheating sameeyo ama housingka ayaa dawladda muddooyinkii dambe waxay sameeyeen fadhiixadaada ma aha mid adigu kugu kooban laakiin si jaraa'idyada waddankani iyo kuba localka ka soo baxa ayaa sawirkaaga inta lagu soo dhajiyo la tusaya bulshada in aad tahay nin qiyaanay dadka cashuurta dhiibayay ee waqtiga badan shaqeynayay ee markaasi dawladda waddankan Britain iyo dadkooda daacadu ahaa marka arrimahaas oo idil in isha lagu hayo sidoo kale dawladda muddooyinkii dambe arrimaha aad ay kaga hadlayeen waxaa ka mid ah arrimaha dadka xanuunsanaya ee waddankan Britain isla markaasina dalbaday benefitka BBI-ga lagu maqaano Personal Independent Payment ayaa la yiraahdaa BBI BBI-da ayaa waxaad moodaa in ay COVID-ku u dhacay in ay u badnaayeen in online-ka laga buuxiyo isla markaasina aad moodo in backlog aad u dheer oo jiro backlogaasi aad ku dheer maadaama aanan xafiisyada la fadhiisan jirin isla markaasina qofka face to face dhakhaatiirta eto loo yaqaano ee dadka benefitka marka loo ogolaanayo dadka baari jiray waa dhakhaatiirta ay qolooyinka ay job centerka dadku u diri jireen ay baaritaan aysan jirin isla markaasina ay just eegi jireen qofka xanuunkiisa habka uu ninka dhakhtarka uu markaas u soo gudbiyo ama GP-giisa dadku isma laha dad ba aad u xanuunsana oo daawooyin qaadanayay dad kalena ma isla xanuunsaneyn ama dad bitandin oo matalay ayaa jiro sidaas darteeda dawladda waxay sheegeen inay baaritaano ay hayaan isla markaasina ay doonayaan in biyaha iyo burka ay kala saaraan oo micnaheedu u yahay qofka xaq u leh benefitka oo xanuunsanaya in benefitkiisa la siiyo qofka aanan xanuunsaneyna in uu dib ugu laabto goobaha shaqada haddaan iraahdo arrimahan ayaa sii falanqeynaya waxaa laga yaabaa dad badan inay dhibayso in arrimaha benefitka aan ka hadlo laakiinse aad bay u wanaagsan tahay in qof waliba soomaaliyeed uu indhaha furo dhigahana uu furto isla markaasina waxaad xaq u leedahay oo xalaasha ah aad qaadato si ay markaasi aad kaga badbaado usha ay dawladda wadato oo markaas ay ku dhacayso oo keliya qofka gardaran ama qaladka gala waxaan ku soo gabagabeynayaa qof waliba oo shaqo doona oo universal credit qaata waxaa jira hay-ad waddankan Ingiriiska oo la yiraahdo courier service
National Courier Service oo ah qofka doonaya in uu shaqada beddelo ama shaqo qurux badan uu bilaabo. In National Courier Service kan qofka detailskiisa ayuu gelinayaa. Example, magacaaga surnamekaaga detailska wuxuu ku weydinayaa su'aalo aad u badan ayuu ku weydinayaa, laakiin su'aalo adag ma aha. Waxaan la hadlayaa dadka Universal Credit qaata oo aan uga baqayo in benefitka laga joojiyo, saad kaga badbaadi kartaa. Number one, waxaad kaga badbaadi kartaa adigoo gashid courier service-ka ama National Courier Service-ka oo markaasi aad ka buuxinayso detailskaaga, magacaaga, halka aad joogto, halka aad ku nooshahay. National Insurance Number kama rabaan. Waxaad ay ku weydinayaan su'aalo ku saabsan waxa aad markaasi ku wanaagsan tahay in aad qabato. Sidaas darteeda, National Career Service-ka waxa uu link u leeyahay government.com si fiican hal ifaamo. Waa arrin yar oo sir oo aad u qurux badan oo aad kaga badbaadi kartaan in benefitada laydinka joojiyo, shaqo wanaagsanna oo aan laydinku qasbin aad u heshaan. Maxaa ka mid ah National Career Service-ka qofka waxa uu galayaa website-ka ay iyaga ay leeyihiin dowladda ayaa leh. Waxa uu ku weydinayaa details, magacaaga, age-kaaga, waxa aad jeceshahay, waxa aad samayn karto, haddaad boolis rabto, haddaad keer rabto, haddaad inaad waxbarato rabto, inaad noqoto social service qolooyinkan inta badan soomaalida ee dhahda caruurta ayay qaataan, waxaasoo dhan wuxuu ka soo dhex baxayaa marka aad foomkaas aad buuxiso. Ilaa iyo waxaa laga yaabaa 15 ilaa 20 su'aal inay yihiin. Marka intaas aad dhammaystirto oo aad submit aad dhahdo oo minus aad dhammaystirto, waxaa kuu soo baxaya page cusub oo markaasi kuu sheegaya sida aad markaasi shaqo iyo halka aad wax aad u doono lahayd. Iyagaa kuu fududeynaya markaa haddaad tahay dadka kombyuutarada jecel, dhanka kombyuutarka ama training lagu dira ama saad u shaqaysid waa lagu tusaya. Haddaad tahay dadka warshadaha jecel inuu ka shaqeeyo way kuu gudbinaya. Haddaad tahay dadka retailka ka shaqeeya ama customer service-ka aadka ugu fiican waa uu ku geynaya. Haddaad keer tahay keer, haddaad jeceshahay qof dhalinyaro tahay oo xirxiran oo maasha allah bowdhigiisan u dhisan yahay oo aad rabtid in ciidamada waddanka aad ku biirta ama boolis aad noqoto, waxaasoo idil waxa uu ku siinayaa jid aad u qurux badan oo qofka nolosha uu haatan uu ku nool yahay uu iskaga bedeli karo. Arrimahan oo idil waa mid muhiim ah. Anan isleeyahay dadka soomaaliyeed ee yurubka ka yimid ama reer britishka ah oo runtii dadka hore usoo galay ay ka faa'iidaysan karaan. Haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, xuquuq baad waddankan ku leedahay. Baasaboorkii guduudnaa baa haysataa. Shaqo alaala shaqadii available ah waa lagu siinay, haddaad xaq u leedahay. Marka waxaad kaga badbaadi kartaa arrintan la yidhaahdo work or lose oo ah shaqay ama benefitka dhuminaysa. Waxaad kaga badbaadi kartaa adigoo ishabeeya oo keliya. Guri baan jiifaya micnaheeda socon mayso, laakiin waxaa soconaya oo keliya in aad noqoto qof wax barta oo la ogyahay inuu wax baranayo, qof shaqaysta oo la og yahay inuu shaqaysto, hadduu incomekaaga yaryahay dowladda iyagaa ku kabaya. Arrimahan oo idil marka oo benefitka ku saabsan waxaad kaga badbaadi kartaa oo keliya jidcad adigoo soo mara oo ay ugu horeyso inaad shaqo hesho ilaahay uu kuu fududeeyo. Haddaad dareento inay shaqooyinka onlineka ama luqadda lagugu xiray ama waxyaabo badan ama eeshka uu ku ciilayo ama uu ku ciilayo maxaa la dhahaya inaad yaro xanuunsanta oo lagu diiday BIP personal independent payment ama maxaa la dhahaya benefitada kale ee bulshada ama qofka xanuunsan la siiyo lagu diido, dadka qaarkood zero ayaa la siiya, minus xuquuq kuma lihid inaad benefit qaadato. Sidaasi darteeda saysan benefitku uusan kaaga goyn oo aanan guriga lagaaga jirin oo aadan consul tax aadan u dhiibin, waxaasoo idil hal mar haddaad iska kaasoo aruuraan qolooyin bayliif la dhahay ayaa jiro, albaabkaas ayaa furaha lagaa bedelanaya. Saysan taas kuugu dhicin. Fadlan intay goori goor tahay waxaad gashaa National Courier Service-ka, buuxi application-ka ku jira, dooro subject-iga kuu fudud ama shaqadii kuu fudud, kadib dowladda waa ay ku ogyihiin inaad tahay qof waxbarasho aaday, qof shaqo aaday ama qof training aaday. Waxaan kusoo gabagabeynaya asxaabey, dhalinyaro badan ayaa guryaha joogta sida aad la socotaan, dhalinyaro badan oo qaarkood jaamacadaha dhameeyey, qaarkood GCSE qaatay oo iskuulka iskaga haray, qaarkood laga yaabay inay waxbarashada oo idil ay diideen ay guryaha noo dhex jiifaan. Wiilashoo keliya maahan, hablo ayaa ku jiro. Waalidka ku dhiga adkaaday jecelna in ay guryaha ay iska joogaan. Xilligii guri joogitaanka waa uu dhammaaday. Local consul-ku waxa uu ku weydinayaa haddaad 5 caruur aad leedahay, wiilka shaqeeya hadduu shaqeeyo, National Insurance Number-kiisa ayaa waxa ay ka arkayaan system-ka inuu wiilkaaga ama gabadhaada ay shaqeyso.
laakiinse haddii caruurta liiskii lagu aad siisay xilligii aad guriga aad raadinaysay oo aad tiri ani waxaan anahay aabbe iyo hooyo iyo shan caruur ah, caruurtana laga yaabo da'dooda haatan 25 in ka badanata la dhaafay xilligii jaamacadaha la dhammaynayo, because caruurta waddankan Britain 21 sano marka ay jiraan jaamacadda BA degree waa inuu qaataa oo waa wiil qalinjibiyey ama gabar qalinjibisay. Haddii cunuga markaasi B A degree uusan qaadanin ama britishipka la galo oo ardaydu ay shaqeeyaan oo lagu tababaro mustaqbalkooda loo habeeyo, haddii wiilka iyo gabadha aysan samaynin oo guriga ay ku dhex fadhiyaan, sheekadaasi socon mayso oo waa la iska daba yimid. Local consulada way ku weydinayaan caruurta halka ay joogaan waxa ay sameeyaan, ma wax ma bartaa maya, kow ma shaqeeya maya, oo muxuu sameeya gurigu ay jeefaa, soco mayso. Caruurta guryaha jeef waa in hurdada laga kiciya. Wiilkaagi gabadhaada hadday diidaan inay shaqaystaan waa inaad job centerka u dirtaa, iyagana ay benefit apply gareeyaan. Waxay ku fiicantaa inay benefit apply gareeyaan job centerka markuu qof dhalinyaro uu u tago oo da'diisu ay markaas ay ka yartahay 40 sano, sanka ayay ka galayaan. Siiba caruurta ku dhalatay waddankan Britain luqadii buu garanayaa, kaliinin baxitaa loo diro, dee wiil yuusan guri ku joogin. Hablaha sidoo kale iyagana aysan guryaha joogin, waa in job centerada ay tagaan ee apply gareeyaan si benefitka guriga aad ku qaadato oo lagugu kabo maadaama adiga aad shaqayso, si markaasi caruurtaasi ay kuu kabaan iyagana noloshoodu ay u bedelanto. Arrimahan oo idil waa arrimo muhiim ah, ma ahan mid aan doonayo inaan waaba ku fogaaday, laakiin intaas waxaan ugu fogaanay wax kale maahan inaad ila fahantaan, inaad ka badbaadaan in isbeddelka benefitka lagu sameeyey oo lacagaha la iskaga jarayo muddo 4 sitamaan ay maanta laga bilaabo ay qabteen, fadlan iyaysan kugu dhicin karbaashkii, uusan kugu dhicin intuusan kugu dhicin kadib, ayaa waxaa idin leeyahay walaalayaal, benefitka universal credit wax baa laga bedelaye. Qof waliba job ha raadsado, sidaad ku raadsan kartaa online-ka ayaa laga helaa, shirkado badan oo online-kan ku buuxa ayaa jira. Haddaad kaliinan jeceshaa, kaliinan dalbo. Haddaad kombiyuutar jeceshaa, koorsooyin ayaa hore idinku soo siiyey oo gabdho iyo wiilal badan ay haatan bilaabayaan bisha February 15-keeda, 13-keeda, magaalooyin kala duwan ee waddankan Ingiriisi ay ka wada bilaabayaan. Koorsooyinkaasi dadka ku jira lagama joojinayo, waayo qof wax la barayo dowladdana ay kabayso. Teeda kale waxaan idinkugu soo dir habeenkan caawa ah National Career Service-ka oo iyadana qof waliba Google hadduu ku qoro u soo baxaysa, isla markaasina la doonaya inaad buuxiso. Haddaad buuxiso, isla markaasna waxa uu ku sheegayaa waxa aad ku fiican tahay waad raadinaysaa. Training ayaa waddankan jiro, dowladda waxay ku talagashay intaasoo milyan oo pound oo dadka training lagu siiyo si ay mustaqbalkooda dhistaan. Laakiin hoyga baan joogaya, soco mayso, aad bay u adag tahay. sidaas darteeda ulajadada ugu weyn waxaa weeye, asxaabay, dadkiin ahlu khayrka, in la dadaalo, iska ilaaliya qodobadani noocaana oo soo baxay, yaan laidin soo hoosgelinin. Sidaad u sugaysid inay 500 ay kuu soo dhacdo ama 1000 baan uu kuu soo dhacay, isleedahay consulkan intaan u gooy, intaana gaas iskaga shub, intaana kale, intaa isleedahay waxaa laga yaabaa 500 aad sugaysid inuusan shilin uusan kuu soo dhicin. maalintuu shilin uusan kuu soo dhicin, wishka kugu yaari, consulka kugu soo kacay waxay ku leeyihiin qolooyinkii benefitka lacagta way aadan noogu soo shirin. Waxaa kugu soo kacaya qolooyinkii consul taxiska ahaa, waxaa kugu soo kacaya ana biil aad dhiibi jirtay, kadib maxaa imaanaya? Waxaa ugu daran qolooyinka guryaha la dhiibo ama consulka ahaada isla ayaga un iyo qolooyinkan yaraada consul taxiska. Consul tikisku waxay caan ku yihiin warning ay kusoo siinayaan 1 sitamaan 2 sitamaan hadduusan qofka dhibin bay leaf oo soo dhacay. Bay leafka markuu kuu soo dhaco, qof kasta bay leafku garan waa qolooyinka alaabta daldasha. Saysan arrimahaas idinkugu dhicin, dee qof waliba dee indhaha furo, ha xisaabtamo, isla markaasina ilaahi subxaana watacaala isbedeladan dhacaya weligood bay dhici jireen. Laakiin haatan waxaa mooda dowladda halka ay halbaan ay ka helayaan ama eriyada ay halbaan ay ka seef garaysan karaan in ay seef garaystaan. Waxaan taaganna heer xilligii covid ku dhacay lahaatan naloo soo tooro lacaga aad u tiro badan oo xitaa aadan ogeyn halka ay ka yimaadeen. Lagu leeyahay 2000 oo baan baa lagu leeyahay, 3000 baa lagu leeyahay, 1800 baa lagu leeyahay, yaa kaa dhiibaya? No one. Qof kaa dhiibaya inaad adiga dhiibto waa talaabada ugu horeysa. Markay lacag intaas ay kuu soo dhacdo waa maxay? Kow, inaad la gogortanto qolooyinka lacagtaas kuu soo diray, inaad dagaalanto maaha,
كو قرقل كانت بلابسة ورلعك انت انا ايسو دعدي محان سمية انا ايقا بنافت بان خاتا انا كيران كشخية انا ايقا اوبر بان وذا انكم كيقوا شن بخل انت ليه بكرا دات كان وحيو كليه شن بان ستمان كيس كليب لكن سوا آموس سيا مهد ليو وان دقالمية لعكتي اكوكو كرديسة ماشي كونكو ايهد شن كوني اكوكو نخوني آخر كمحكمة اما انقري لغا سار ايات كسيقرين سار هبين كان عاو مدام ايتها بين جمعاء مالين قميص هبين جمعاء ايسو قليسو اصحابي تاريخ دون ايتها لباتي ايتو دا بشي كوبات السبت كاني لبادا كون اي لبا اي لباتنك هورتا اين سوسو دعينو خوف والي با او سوماليا اهلو خيرا امد مسلمك خوف والي با او عليس ساري انو عليسك سبحانه وتعالى الهي او نغد الخاضو قف ولي بقو نبكاي انو نبكا اله او كقادو عرورت حنوسن انو عرورت الهي سبحانه وتعالى او نو بدباديو هو يدي حنوسن ابي حنوسن إله سبحانه وتعالى عافما دقدقة إنه إله نوسيه أنت نمت إنا إله سبحانه وتعالى أن حريسته أنت إثبت هذا نوجرت إنه إله سبحانه وتعالى نوجس وكعية وليس كنا كنا خالها نهشت إنه إله نقدر الخاضه نقول كيننا إنه إله نقول نبضت وكديه رنتي أريمها نؤذن دعوينك ومدلو بهيا إن المر ولبا أن أسكس دعينه إله سبحانه وتعالى ومدي سوح وجع عليها ذاتك قلبك iskaga soo duceeya haddaan qalbiga iskaga soo duceyno ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ducadaas unaga aqbalo waxay la tahay male ilaahay jeebabkiisu ay buuxaan jast wuxuu doonayaa inaan isku soo duceyno oo keliya banafadna laga joojiyo waxay doontaana laga qaado waxna loogu qaaday male jast waxaa loo baahan yahay oo keliya ummaddan la nool nahay inaan la jaan qaadno ula jeedo kale maaha aan la jaan qaadno dadka markay lug kor u qaadaan in anagana lugta dambe aan qaadno tan markay qaadaan inaan ka daba qaadno That's it. واحنا جها لابي هاي هبي رات ملا عرور تنا عرور يسم قريها لو جوجن واحنا بابي وان لبر برني وان لأويني هنا وان لجبني وحوي هو يد الصوماليات او قري جراشين كريسا إن تضرب إلى بعد تنجر أما شن إلى بعد تنجر قري جوجو إن كتر هذا بيبي بقري يجوجا او قضو يقرا يعشو يسجن او بلاي ستيشن ديلي أري ما هسه إذا المحنك بانك بيحكرنا هو يد دعيسة يا رب قام فر هوي إله عنق الجرق إيجي فا رب شخ أويل لكن هذا سوق عدو سوق مرك هذا يصبح شخ هذا سوق خورنا يه هذا قد دال الجرق سوق هذا سوق ويل خورنا يه كان إله محق الجرق كوك يعني مرك هذا رب حش هذا سوق كل عدي حسبنا الله مرك عرورته قد عينه إله سبحانه وتعالى عذرك أنا قد دل قاضه إله سبحانه وتعالى حق بريه خف ولا ينو ولا كقاضه أيد بعد ما هتسنتين أصحاب تشرفتها إيوانا قبضاً وقت السيي إن أي إلى دقيستان وررك أن كبنا فاتك أي ودن كان بريتم نب كانوا إذا الوقت بحين إن شاء الله هدي أن لا إيمان قلبي أدي أت وقرح بدن ما لنجمع وي إلى سبحانه وتعالى وقرانك يسكير وحاك وجر الساعة ذو وكنتي أجرك إلا ذا أنا للدريم كريم إن إله ونوافجي ساعدها سي إله نوغديغا كوي ساعدها سي جمعادها وإله وافجي كيني دنبي وكجرنو دنبي إله كسار كيني أهلو خير كنينو إله خير كوبدي حانسكو دافنا أنا قول لك إن سالم دور مر ولا بنجعل إنا إدين سجد وحياة وحياة ما هي سلاية أمد الصومالية يسم كوكس بوغن أما يسم خلط أوسن كدعين أنا جو أوك أنا جي كلي جماعة إدين كو أوك إن أقلد أوسن كدعين بنفت كنا لو بجرين بنفت كان وحوين بوترا قريها لقو ديبا وحكا استمر لها بنفت ووحن بنفت لأن تيسا أنا جي إنتا مسو قار لأن جي نمسو بكاس قفكم وإنو كش قريا وحو إله سبحانه وتعالى وسي قف يورب صوغل أن بنفت قادني مالا الحمد لله لك هاتن وحن قارن هيركي أن كبحي لهين بنفتك أن أقود بلهين إن أن تشالنج أمدك الآن نخنه كيني قاتا كينا قادنين قفنا قادن مالا حتى كو ودن كو دشو شقوينك كنت كو كون كير قاتا بنفتك أو جال بنفتك ويريه وي قاتا حق بعض الله ذا مدام هذا حق الله ذا هاي حقين أن أراد سنة لكن هل كان في جبنا وعرورت قريها نوجفت هدا شنت عنو قري وكو جفت قد كعسو هاي ويل كست هدو بخل كوسو تور أم قبر كستو ما حكا مخد هاي هذا الصومالي جوك تدبيه ليسا هذيك ميك أب كاغ درع هذا روسيت هذا الدونكا وجيب بتشيب كاغ نوا هيش واحد كام خمله هدا عرورت جوك تأهور دد وكك عست
arooskaad rabtid aad aadi kartaa, xafladaad rabtid aad tagi kartaa, daracaad rabtid aad soo gadan kartaa, laakiinse lacag keen aad ka soo qaadatay oo guriga qayb lagaa rabo, dadkii soomaaliya ay ku sugayaan, adiga naftigaaga aad batrogaari wadato, gaariga uu deyn uu kugu yahay, taada batroolkii waaba la sii kiciyey, hadda waxaa leeyahay electric car waa in la qaataa, waxyaabaha soo idil waa culaysna saaran. Culayskaas waxaan kaga bixi karnaa oo keliya ubadkii aad u jabtay oo 24 hours iskuulka albaabkiisa aad taagneed, aad geynaysa tuition oo aad madrasa geynaysad, inuu lifekiisa balay station uu ku dhammaysta ma qurux badna asxaabey Soomaaliya. Uga duceeya ilma inuu ka madoobay. Waxaan isku dhaafnaa, walaalkiina salaam, rabbi ilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.